sagaalka galabnimo ee maanta bulshada soomaalida waxay si weyn indhaha ugu wada hayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo lagu soo gabagabayn doono ciyaarta kama dambaysta koobka wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ee ciyaartooda 17 sano jirada. Dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka soo Suudaan ayaan iskugu soo haray kulanka finaalaha, iyadoona ciyaarta galabta ay tahay mid ciise badan. Soomaalidu waxay guulan u rajeynayaan xiddigaha Soomaaliya oo kulamadii hore guulo weyn ka soo hoyay tartanka, iyadoona ciyaarta galabta ay tahay mid dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ay rajeynayaan inay daawadaan, sidoo kalena ay si weyn u wada sugayaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ciyaarta looga hayo, iyadana goobaha maqaayadaha ee lagu waxweeyo ay dadku saadaalinayaan ciyaartan iyo guulo u rajeynaya Soomaaliya. Waxaa makarafoon kurbaynta qaranka la dhex qaadanaya dadweynaha caasimadda, annagu wax ka weydiin doona ciyaarta galabta iyo sidoo kale waxay u rajeynayaan dalkeena Soomaaliya. Telefishan qaran kusoo dhawow ciyaarta galabta Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya iyo soo Suudaan koobka bariga bartamaha Afrika finaalkiisa ciyaartooda 17 jirada balka wan ciyaarta dalka Soomaaliya. Aad iyo aad saaxiib, horta waan ku dhowahay telefishan qaranka Soomaaliya. Nin waxaan u rajeynayaa wallaahi guul weyn, dee waxay u tahay Soomaaliya oo dhan bay u tahay guul haddii ay maaragtay koobka noo keenaan. Waana markii horeysa aan u malaynayaa markii labaad weye, markaa hore maan ogeyn. Markii labaad weye saaxiib, waxaan rajeynayaa insha allah guul inay gaadho insha allah Soomaaliya. Wallaahi waxay nooga tahay saaxiib inaan guuleysanay oon horumar weyna gaarnay, dalku kulley makuu ku socdaa meel sare, markaa waxaan rajeynayaa insha allah inuu yahay meel sare ku sii wado. Soomaaliya ha guuleys, Soomaaliya ha guuleys, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Wallaahi farxad bay tahay inay finaalka yimaadaan xiddigaha Ocean Star ee galabta dalka Itoobiya ku dheelaya xulka dalka South Sudan. Runtii guul baan rajeynayaa, guushii ay dalka Uganda ka gaareen oo kale guul waxa weeye ka weyn magaalada rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa inay ka faxiyaan qarankooda iyo dadkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed. Kulamadii hore ciyaar cajiib soo bandhigeen galabta, waxaa laga filan karaa? Wallaahi kulamadii hore marka loo eego khibradooda waxaa loo arki karaa inay yihiin dad waxa weeyaan yaryar oo waxa weeyaan fursad haysta oo waxa weeyaan han iyo himilaale. Marka waxaa loo ogaan karaa inay khibrad ka soo dhaxleen kulamadii ciyaarii hore. Maxaa ku saadaalinaysaa? Waxaan saadaalinayaa ciyaartaas inay laba gool ka badiyaan xulka dalka South Sudan. Horta ugu hore telefishinka qaranka iyo dadka ku xidhan shacbiyadda intaa ka salaama, kulliin waa salaamayn tihiin. Maanta anigu dareenkayga ka dhiibanaya xulka qaranka Soomaaliya juniorta ama 17 jirada, waxaan u rajeynaa guul, taas oo macnaha guul weyn inuu noqon karto maanta inay usoo hoojiyaan xulka qarankeena Soomaaliya. Horta xulka waaweynka ma dhihi karno guul iyo wax weyn oo keeni karaan, laakiinse juniorteena waan aragnaa dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka badan ee faraha badan ee bixiyeen. Horta Soomaaliya ma dhahayo ana hadda iyadoo final joogto, sida final loogu qaaday way adag tahay. Horta daraad riyoora kusoo baxanay Soomaalini sidee waa ognahay duurkii waxaa dheeli jirnay ku gashilin riyoora, ma fahanti marka in micnaha mujeeda anaga oo micnaha intaasi dhibaato soo marnay in riyoora loo badiyo adag tahay, ma fahanti. Alxamdulillah yaa ciyaarta ani ahaan hal iyo eber ama laba iyo hal. Maasha allah, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Anigoo Cabdicajiid Mutacali oo ku dhashay magaalada Muqdisho khaasatan gaar ahaan maanta waxaa aad u faraxsanahay bulsho goobi garo dareenkayga. Mar walba waxaan daawadaa xulka qaranka Soomaaliya maalinka oo isaga 23-da, waxaan rajeynaynaa inay gaarinta aniga dhanbo inay macnaha Soomaalini asigu xilsaaran tahay ciyaardooda, waxaan u rajeynaa inaan aniga ayaga isla kulmi doono insha allah, oo mar walbana anigana koobkana gacantaa ku dhigi doono, maadaama haddii ayaga soo qaadaan aniga aan gacanta ku dhigi doono. Wallaahi horta dareenkayga multo goobi gore haddii jeer ayaga u dhafraa ayaga ku mashquul badanahay. Mar walba aday taageero weyna u ahay number one qaatada waddankayga Soomaali. Waxaan dhihi lahay maanta haddii ay soo baxdo kaalinta koowaad, haddii ay soo baxdo koobka finaalka, haddii ay soo qaado waxaan ogolaanaa garoonka Muqdisho, kadib Muqdisho oo lagu dabaal dego oo Soomaali dhan ay wada soo baxaan. Maanta waxaa rajeynaya marka insha allah waxaa rabaa marka aniga ina xoog aan saarno. Maanta waxaa ku rajeynaya in rigoore ku soo baxaan lama rabo, saddex iyo hal. Wallaahi maasha allah, horta waa ku dhowahay kulliba galabta waxaan rajeynayaa guul aad u weyn badan, maadaama xulka qaranka Soomaaliya dheelayaan 17 jirada Soomaaliya. Wallaahi ana dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama maanta waa isku soo diyaariyey fanaanad jaakadii waa wataa calanka. Wallaahi guul ayaan u rajeynayaa xulka. Maxaa ku saadaalinaya ciyaarta? Ciyaarta waxaa ku saadaalinaya 2-1, maadaama Soomaaliya ayay labadii la hormareysa kadib
يلاه ورجينا حلو السودان والله ما أنت برينك كلام سوكوبي كرو حلو حاوم رجينا إن شاء الله قولي قولين إن شاء الله يصير ده هذا وأمرك إلى بعد يرتوى طبعا يتوضب من السنة جرير بلكنا الصومالية أيس كسر حادريان في نالها ترتن كان سنة كلام كوزدي طبعا كي أيهد مركزية الصومالية سدان وقلا يفينا تمر حلو قاسي يسوسو تجلين إن حدوه ترتن كان يكون جولستان يو درك تنساني حلو قاسي وكون جولستان يرتي في نالك لكن قلبتا عيالا فيليا إن صومالي ترتكن بولوين إكسو قارتو إيادو نادتك الصوماليات مركات فيريسي شعورتو يتهاي ميد أي أود يارسيهين إني قريب ستاقان حدقاء حلقة قرانك الصوماليا عيارتو ده تما يتودبان السيد جردة أيانا كل مدي وروحي بولوين إكسو قارين هيركا كل دوني ترتكا إيادو كسو أتكا دالكا إتوبيا إسودو كلا دالكا يوغاندا عيارتا قلبتنا واحد تهاي متوين لو سوغيو قولا يارو جنينا حلقة قرانك دالكنا الصوماليا أنا محمد كرامة وربعين تقرنك على مقدشي.